dalkaasi South Africa waxaa saacado hor ka dhigay hoggaanka warfaafinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadiinaya mudane Hassan Macallin oo ka soo ambabaxay qaarada Yurub. Mudane Hassan ayaa garoonka diyaaradaha waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay xubno fara badan oo ka mid ah jaaliyada ogaadiinaya ay hor kacayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaaliyada ogaadiinaya wadanka South Africa. Xubnihii halkaasi sida diiran ugu soo dhaweeyay hoggaanka warfaafinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadiinaya waxaa ka mid ah gudoomiyaha jaaliyada ogaadiinaya ee dalka South Africa. Mudane Hassan Macallin ayaa waxaa ka horreeyay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah jabhada wadaniga xoreynta ogaadiinaya oo dhowrkii maalmood u dambeeyay si isdaba joog ah uga degayay wadanka South Africa. Shalay ayay ahayd markuu wadankaasi ka degay gudoomiye ku-xigeenka jabhada wadaniga xoreynta ogaadiinaya mudane Maxamed Ismaaciil. Mas-uuliyiinta ku sii qulqulaysa dalka South Africa ee isugu jira madaxda sarsare ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadiinaya, hoggaaminta jabhada iyo weliba xubnaha jaaliyadka ayaa waxay wadankaasi kaga qayb galayaan shir weynihii jaaliyada ogaadiinaya ee dalka South Africa oo lagu wado inuu qabsoomo maalmaha fooda inagu soo haya. Mudane Hassan Macallin ayaa markuu garoonka ka degay waxaa hadal kooban siiyey warbaahinta isagoo si kooban u dulmaray ujeedka socdaalkiisa uu ku tagay wadanka South Africa iyo waxyaalaha uu rajaynayo inay halkaasi ka qabsoomaan. Wadanka South Africa oo ay ku dhaqan tahay jaaliyad aad u ballaaran ayaa ka mid ah jaaliyadaha ugu cududa weyn jaaliyadaha ogaadiinaya ka dhaqdhaqaaqa daafaha caalamka. Lord.